dhagax baan noqday cibqaadna habeenkii buu imaan kuul war waxaan ku idii gabadha heblaayo la dhahad guursanaysa waa maxay maana gabadh guursanaya mid kale maxaa adiga faaraha iyo ku geliyay oo maxaa halkaasaabad sii socotaa ma waxaabad sii socotaaba inaad anigu dumarkaan la sheegtay sidii kuwan guursanayay aad ka soo waranto dilka iyo feerka iyo laadku iska normaal bay hadda ii noqotay taasi normaal bay ii noqotay xaamila weeyaane bal xataa meelaha qaar xitaa nambarka ogadu isma dhaho cilmihii shanaad baan dhalay shanran ha cilmihii shanaad markaan dhalay ayaa wax dhacday gabadhii sidii bay kaga tagtay war anigu adugo naagle caruur la kuma rabay ku tiri ilmihii lixaad baan qaaday xataa haddana aad kaanaysa cabdiqaadir oo tiigu darneed be ha ilmihii lixaad markaan qaaday reerkayagii gabadh walaashay ah oo aniga igu xigtay baa nafta u keentay gaangiistarad yar noqotay dadkii oo dhan khaatiyaan ka dhigtay waxbarashadii ka hadhay maalin kasta jeelka gobolkaa gasha gabadhii baa laygu soo ambiyey waxaa la yidhi orod tii dhimatay adnabad dhimatay oo tag hadda aad kaanaysaa marka waa waare sheekada hadday macaanti gaangistaradii walaashadaa loo keenay maxaa dhici doonaa ku soco gabadhii hayga hadhin muxiidiinow gabadhii walaashay ahayd markii lay keenay ee laygu soo ambiyey ee la yidhi orod u tagtaas reerku markaa waa iska soo ambinayaa oo ay ii timi royalow hadda aad kaanaysaa ay gabadhii walaashay ninkiiba jeclaatay ya inay dagaalanto ii hiirisaad sugayseen maaha ya gabadhii walaashay ninkii ayay jeclaatay adkaatay waryaa ala yaqaana ya ha jeclaatee haba jeclaatee isaguna waa gaangiistar iyona waa gaangiistarada way isku soo baxayeen be waxay doontay si ay aniga guriga iiga saarto si ay ninkan u guursato walee haddii adkaatay iyo bilee wixii horo dhan waa been ku soco si guriga la iiga saaro si ay guriga iiga saarto si ay ninkan usoo jeesato si ay ninkan u guursato si ay ninkan nolol ula samaysato ayay waxay ku fikirtay sistamkii ay guriga iiga saari lahayd aniga ninkan isugu kaayadari lahayd kaa saartaba taas hala qaatadaa badbaadayabi cabdulqaadirow walaashay waxay soo samaysay sixir acuudu billaahi min ashaytaani rajiim waxay iigu riday boorso guriga ii taalayo sawirada caruurta yarer sawiraan ka qaadi jiray sawiradaasaan boorso ku ururin jiray boorsada sawiradii ku jireen ayay dhan salka u dhigtay sawiradii markay boorsadii salka u dhigtay ninkii baa markaa mar alaale markuu saasoo arko aan awil ka biqi jiray ka foorarsan jiray aniga ayaaba iminka ninkii nacaya inuu guriga yimaado aniga baa ninkii ka diiqadoonaya albaabka markuu saa usoo istaago anigii baa ninkii la dagaalamaya waan xanuunsanayaayo ma kici karayo ma shaqaysan karayo caruurteydii rareed koobiya intaan dabka u saaro ugama soo qaadi karayo awoodeydii way sii dhammaanaysaa noloshaydu way sii daciifaysaa xaaladeydu way sii jilcaysaa ninkii waan awil waan ka biqi jiray imkan cayb xaddhaaf ah ayaanu qaba araggiisa haddaan arkaba waan bukoonaya caruurteydu way baaba'day way gaajoodeen way isku dil ooyeen way isku silceen shan baan haystaa markaa ilmihii lixaadeen caloosha ku siday oo lix bilooda ayaa iga soo dhacay uu noolaa markaa ilmuhu quraarad baa la geliyey ilmihii yaraa lix bilood buu ahaa quraarad baa la geliyey quraaradii markii laga soo saaray ilmihii oo adduunkiygii isku qurmay oaanan noloshaydii ka shaqayn karayn oona ilmahaygii raacaana siin karayn oo xaaladuhu jeexjeexeen ayaan caruurtii hooyada intaan la hadlay oo waxaan ku yidhi anigu waan dhimanaya ma noolaanayo indho noolaanayana uma sii eeki adduunkan inaan iskaga tegayaan u malaynaya
وأن كبريا إنون هدين حريشي إيغو كاتالو عرورتي دي دايعمي هدان آور إنتو عرورتي دون إيكو عدو قادر هو إيار دايو قوري جيبان تيجي رير كايجي إديري أي آسي أي مرهوري أحمي أي إلهي إبادي حافظ دي بان تيجي يو حافظ دي هدان تيجي إن ننكينا نالتي عدان كاهيد أيغي سيدتي وقوتي ولدي أيغي ودتي على غادر بوكان كوالا سكون عاي هو يضي يرهر كيجي بوكان كي بحضر يقول نعه قفون حنو صنايا تعبان سن حلقة تيفا وحبقى بسن كرين لح على عرورة يريرا ومدي لح بلاد كل شيء وضع توسك وضع نوغة حنون كي بالا يقول نعي حنون كي بيقول نعين نداف عرورة هذا كرسو أرد أول بانو كلاهين إنكار تيدي باكو قد عضي أنا قاكو إنكارني وإيش يدي حبارك أنا قشقيستي وي نكانت ربينات راعدي وي وحالي لي هو إنكار قبتي حيد إنكار تيدي باكو قد عضي أدون كالو قطوصي سامر كلا يدافع حليل وإن كارت يدي أدون كالو قوتو سي إن نروشي كويكي وحيو نغطي حتى نعجلت حانون كان إهاي وحيو قدران هذا الله دان سيدان نبر كلا يلا دعايو هيا قرافات كوحة سمية قفك سيحر كسمية انت بدان ويكو لابت هاي قبردي ولا شيء وحي سمية سي يدي بيكو لابت يدي يوالن وهيري سنيسا ايا قرق لكان وعرى ريسا ومريها بحنيسا وقيلي نيسا ودد كلاي نيسا أي قرق لك يعني وحا لغو حراي إن وحا لغو حراي قرق لغو حراي إن أنتي فعلي قوي ري قبردنا أنه قبردنا هدنا نغو حنوستي أديكو كما هين كرينو أديكي عروت هادو إسكبحا نداف يا قبردتان حنوستان إسا وعلم بانو هايسانا iyadaanu haynayna iyada iyo adiga isku ma keen hayn kareenay caruurtaade adiga caruurtaadu dareer waxii ka dhalay u geey nadaaf la hawla wala quwwata illa billah cid kale awl maan haysan ninka reerkooda gabadhaas walaashiis ah iyo gabadhii dumaashidii ahayd aanu shaqayn jiray maaha cid kale ima rabto oo markii lay diiday reerkaygu ay yaseen ee labada jeer la yeesay hooyadii iyo aabihii walaaladii inta kaleba rajagtay siyaano ilama hadla لما نصوت دلا حنون كي ولا يقول نعي حال كي بان عرور تيدي سوق عتي كوري كي بان إمي نين كي ناكتي لبا عرورة كدلاي عدان كاها ناكتي عدان كي لبا عرورة كدلاي ومحكمة دي انتي جيسي أي كسو صحيح داي أو كسو قرتي أو يقعد قاتسي أو نين كلي كورستي أو إلمهي راي لبا دا إلمات كي وينا أودلي أول حرية اللي جاي ماشي بالقوة تتكلم على جماعة شرعية دي وحي ودان لقى قاتي بانويمي أنا وسيدي بانقولي وحنو سنايا لو جا قرية جماعة كاني مي يربى قرآن لا ساري لكن ولي قف حنو سنة سنة وحي سيدي مراقش شرعي اللي قال النقي ما أنت مال إلا بتاعن تهي أدرس ما هي ستيد مش قيسن كريسيد ناقتي يد أدرس هاي ستة كل نقاط كميل جهد oo iimi gurigii buu soo galay nolosheediiba dib mudownay ilmihii toddobaad ayaanu qaaday أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي ilmihii toddobaad markaanu qaaday ayuu maantii dambe igu yiri adiguna kuma aqaani caruurtaadana kuma rabo awalna waa kugu meel gaadhayay iminkana waraaqahaygii waxaygi isugu kay toose warqadaadii wataa intaad nooshaynahay soo sheeg cabdiqaadirow in yaroo dhaxaan kabaha iska bixinayaay gabadhaasi halkaa markay marayso culayska intaaleeg uu soo wajahay waxay go'aansatay inay diinta islaamka ka baxdo inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaah way ka baxday waxay u tagtay kuwan ee kristanka faafiya soomaalida youtube ka haysta
وقال سوو دوي حلقويري أنا قاكو هاينا إله نحريس بدن أنا قاكو هاينا ميد أدون كفرحات كوغو سينايا حريات كوغو سينايا آد معس إسكا معسيا سنكرتو آد وحكاس تسامي سنكرتو إسكا يكا دين تاحل حدا وقال كاس من حريستان حنون كيبه كوغو نعين عروس هادي بيكو عاون كروايين لينك مسلم كأحساسه كو قال عرورتك هادلي نساسا لغوش العيي ساسا لغو قف كريا تكون حامي أدركتك أنا غنالتي تشاي بدين تن وحضر كيسان حريس وحد هلي سا تشايل وحد هلي سا حريس وحد هلي سا فري وحد هلي سا حريت نمشي عطلا حريت بيسكو بدلسا وعلى سوسي وراقيه بابلكا وراقيه بآخر سي توس بيوحي وقاعدتي دينتي كريستان فيسبوك يقصو الطابع عضي إن دين تاكا بحضي تاكا شي توس بالوسي ديري صدح سنة أي دين تاكو جرتي صدح راه سنة وحكا استفري بيو أحاين معسي حطي تهي خمري حطي تهي وحكا استعدونك وإلهي نغا حاران تمي فري بيو أحاين وان قوصو شاكا دافين نينكو مركو أبي يوسو جري أيو خمري غسين جري ومركي عرورت دليسي dilku ka bato boori jiray ha markuu dilo dilkan kana ku ilow siinaya xanuunka cad markaas ay cabi jirtay saddex sano markay diinta banaanka ka taagnayd ayaa wiil Soomaaliya oo jaarla ahaa u yimi markaas uu ku yiri ee walaalo adiga ma aha qofka waxaan sameynaya waad xanuunsanaysaa quraan aan ku saaro aan ku sharaxo labada diimood aan kuu sharaxo inankaas ay ilaahay xadaayad ugu soo dhiibay inankaas ba gabadha quraan saaray shiikhu geeyey sixirkii kasoo bantajiyey meesha ay gabadhaas ugu qarsay kasoo saaray qur-aankiina ku akhriyey shahaadadiina u qabtay diinteenii macaaneedna dib ugu soo celiyey allahu akbar hay ilaahu ninkaa jannad geeyey kabihii baan ku laabanayaaye markii ninkii halkaa ku dhamaatay xanuunkii halkaa ku burburay inankaasina gabadha si fiican u caawiyey ayaa waxa dhacday hooyaday waxay tiri wiil ilma abti ay in habar eeddo u tahay oo walaalkeed dhalay oo waddankii jooga kii hore waan ka soo baxnay baabkiisii qaybtii labaad baan gelayna wiil eeddo u tahay islaantu oo waddankii jooga bay waxay ku tiri tiin kaar qabtada ahayd ee dhimatay waxa weeyaan waa tii lalahaa way kusoo noqotay diintii guursa hooyo adiga cid aan ahayn oo maanta aan ku aamini karaya ma jirtay astur inanku afrika jooga wiilkii baa ila soo hadlay waxa uu yiri naafti macaan inaafti eedadee dhashayay hooyo saasay ugu tiri way kaasiisay marka waxa weeyaan waxaad samaysaa inaabti aan ku guursado inaabti waan ku jeclahay inaabti noloshaydii baa tahay inaabti siduu ii lahaa haye baan ku odhi hooyaa ku tirhaa kii horaana ila rabin haday adiga ila kaa rabaan oo ay adiga kusoo direen waan ogolahay inankani baasaboor buu socda haye waba ognayba taase inankii meherkii baa dhacay waan ismehersanay tigirkii baan goostay waddankii baan ugu tegey inankii mar alaale markaan u tegey uuba iga diiqadoonaya ila qofka haddaan jeclayn ninka ragga ah haddaan gabadha jeclayn hal habeen xitaa lama joogi karo uu iga diiqadoonaya inaabti macaantii ma jirto xabiibtidii ma jirto noloshaydii ma jirto oon ku jeclahaydii ma jirto aniga walaalkaaga kula dhashaydii ma jirto hadalka markaan weydiiyo kelmadda wuxuu iigu jawaabaya isagoo diiqadoonaya waa intaa cajo adkaatay dehaya hadda ma sixreenina magaca ka qadana siga tagto baladu ku eego soo kaxayn doontahay markaasi xaaladu si hore mid ka daran baa dhacaysa dhegaysteedu yaabkana du ku eega qof kaa diiqadoonaya hablow ma la sii joogaysaaba oo ma soo kaxan leed warsaas ku dhaama ilaahay leedku dhufayay ku soco uu iga diiqadoonayaaba inankiiyo
ilmo ba arki karayo xooga ba la joogay waqtigayga ba dhamaaday waan soo laabtay wadankii baan imi gabadhii walaashay ay isi xirtay ee noloshii iga riday ee heer gaadhsiisay waqtiga aan idiin sheegay 3 sano ee khadka ka maqneyd gabadhaasi gaadhsiisay wadankii baa la geeyey toos bay u waalan tahay ilkihii iyadoo ordaysay dhacday ilkihii way ka dhaceen way aflaadahay xaaladuhaasjirtiiin waxaana ku noqday oo saa u galay nafsigii iyo wixii xumaantii ay aniga samaynaysay wadankii baan kusoo laabtay ninkii markaan saa usoo arkay cabdulqaadirow qofka dabka ku gubtaa garanaye markiiba waxaan go'aansana warqadii ka qaato aana soo qaade manaan soo qaade alxamdulilah warqadii baan ka qaatay warqadii markaan ka qaatay oo aan xoogaa joogo ayaan waxaan isbaranay oo aan isku baranay barnaamijkii calafdoon ee mustafa joof iyo jahorad baan maalin aanoo iska faniga iska soo galay acuudu billaahi minash oo u kaalay daacadda ku si am oo calafaam ka danotay joof iyo jahorad ahaa adkaatay baan maalin iska galay halkaasaan joogaa walaalo inan baan doonayo inan yar baa soo galay inankiiraa markuu soo galay waa 23-gii hadeer inankiiraa markuu soo galay inankiiraa waa la isku kaayo xidhay inanka yari 25 sano jira aniguna 24 sana jira acuudu billaahi min ashaydaani rajiim haya inankii yaraaba la isku kaayo xidho mustafa isku kaayo daray inankii haddaan sheekaysanay inanka quruxdiisa waxaas leedahay madhashii nebi yuusuf ah adkaatay samuuradda ka dhiga hadday adkaatay hadabe haye inanka yare madhashii nebi yuusuf habaas leedahay quruxdiisa inankii yaraa waan wada hadalnay wuxuu igu yiri walaalo halkaasaan joogaa anigu waddankii afrikaan joogaa xaalad baana inan baana jacayl baa iga soo xumaadayo gabadh baan wada sheekaysanay arrimi faamilkeygaan ka qariyey arrimihiibay iish baan u sheegay markaan guurku heshiinay gabadhii way iga tagtay nin bay guursatay iminkana waa niyad jabsanahay ee welcom hadaad guur doonayso adkaatay oo maad masaajka walaal kabaha dhigatay inta facebooka kabaha dhiganaysay facebookaan dhigtay deetana inankii waan waxaas markii hore waxaas lahaa inankii iskala hadal laakiin inankii quruxdiisii markaan arkay gabadh single mother-ana inuu rabi u guursado aan arkay waxaas arka chance ba kaaga banaana inankii dhinaca waxa u dhaafay taate walla wuxuu igu yiri arooskii qarniga ayaan ku dhigaya lacagna ma haya lacagta soo dir war intan dambaa tan xaraabo macaan ma maraya yaa arooskii qarniga ayaa kuu dhigayaa lacagta soo dir haye lacagta uma kala yareeyo wuxuu isoo weydiiyo madaxiisaan dhigaa ama lugihiisaan dhigaa haye hadda sheekaday u socotaa wallahi faadumay inanku waa inan caana tiktokana caanka ah isninan instagramkana caanka ah waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa walaa arooska inaga da anigu aroosna ma rabo qof weyn baan ahaye maybuu i qaaday aniga qof weyn iimatihi qof weyn ani iimatihiide waa cadow jebina waxaan rabaa arooskii qarniga oo saa u kala dhigdhigan inaan kuu bahalkiyay haye guys ma guursanaya wedinata mise ma guursanayo hadda baasha macaanti hadda show islaamahan waaweyn ee caruurta yar reer qabanaya shoo xaalad u adag tahay ku soco walaal maali negadiisa may arooskii qarniga ku laga yaabay mid laga yaabay inaan kuu dhigaa jirta haye talo kaas soo qora bal soo qoraka ku soco wiina la joogaa wala timaad kaatin oo katabsay anigu ma agaati adugu lacagtan soo dirso arooskii qarniga anaa kuu dhigaya lacagtii baan waayahay waan kugu faanaya anigu waxaad mooday inaan kaa faanayo waan kugu faanaya nin kugu faanaya xaaskiisa ku faanaya
هي لعبتي ما صدري إيه مثال كفلان أنت دع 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 هذا أنا هين حتى مر كامل ما قصوا ما هنيا دق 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 لعبتي ما صدري إمسا أمسنا وقرسنا يا أنا واحد أمسنا حتى حالو ستوب صح هذا وش هي شيء شيء كذا هذا اللي يصير لنا ما قرسنا يا وقصر كم قرسنا يا وانت ولا إنك أسوأ كأكو داعي هي عز غادر وخرطة مهركي قول دقاي أروس كنا أروس كي قرني قول دقاي سوور هذا صادر بالي غير مرخصة سوور دي سيسا الله سو يعي سوور هندير دقن كي حرن سوور سور كي حرن سوور دحلة كي حرن يضل عيار هاي لو قلت في هذا ماي بيرا كو عرقت هاي يا نينك عان كاسو شاكا جايس شو اسلام هاني عرودن سيريني يا وحالان كلا فاضو كمي فاضو ما يكمي ماشي بو معاك دو مرساي يا فاضل ام كاين اوران دو تاول غوري هيا واحد عادي سوري كلاكم باي سوا كلاي هيا كوسع فاضل كوسع كان واحد عادي اروسكي قرنيغا لا ديغا اروسكي قرنيغا ايا لا ديغا aroos ka qarniga hindiya dhaqankii ciyaartii la tumayo jaandheertii sacabkii wixii saasa loogu soo daadiyo tiktok ha oran facebook ha oran instagram ha oran snapchat ha oran adduunka saa loogu soo diyaay muddo markay ka soo wareegtay dhowr bilood oo aan tigirkii goostay marka inanku suu u joogun buu iska maqnaanayaa maalmo oo xanaaqsan soo gelayaa isagoo kacsan soo gelayaa oo تيغر كيبان قوستي وحن ربعين عنو تغو ومن فرح سنحي وحن سعودا كولل بدن ناسا وقفتو وحن سعودا اينا كيراي قروح تبدنا وحن سعودا نولون نولوشي هادا كي جديسي تيغر كيبان قوستي اينا كيو وحن وصدي الاختر بوكالي شان عاشو تدبع عاشو الاختر كوچيري اختر كيبو كاسوا بحي يدو تيغر كيبو اي هيبا فيد وحي بيني كبر داس مركي أركتو يدو ووج على الدنب كذا تكتي إني صار نقطة نك كصار نقطة ده تنقول كه جنبه هو هارد فشة شرنا شرب وها كبر دالو كوري أنا قال له ده أرحالك أها مركا ما دام أنا سكوب وح ما دام أنا هاي كبر سكوب وح وحنكو عن صدي إيه نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لعبت يدي يا دون كيجي يا صور رضا يدي وحنا غوين شرن شرا كبر على أبو كرا أو كبر دي مكان بعد كبر دي وي صاح هذا الشيء وح كتر محاضر راس كان وام حيا راس كان أنا قار راس بلاي ما دي جنب بان كورس دي هوتيلون بالي لي دي جي حير أدم حاسورنا خودي كلها راس كان قروح تبدان بلارن أدم كله ربينا خودي كلا هذا فيسبوك كبار دكتي هاي تانا حتى محاسبة يعني انت اسكو توفرناك تانا وانفرايا ننكي ويسكو دعين حدنا ويكون نغطي اسكو مهوبتو حدنا ويسكو سوافرتي حدنا ويكون نغطي مركا حتى مركا يكون نغطي ننكي واكا ولكن حانو صدي واكا تدبع عشر دختر كيالي قبدا اوجد عادي غانو كوما تعالى ارنكا شرقول كابا نلقو قرسي بوركا قوانا شرقول كا يعني غانا اسامة حداد كو قليسان عادي كو تعالى demood aan arkayaan gala waan la hadlay waxaan ku warqaday day soo sii hawshana waan ogahay gabadhaanaad ku kashay xoolahaygi oo dhan ay kugu maqan yihiin xoolahaygina ilaahay baan kugu daayay warqaday day soo sii warqadii bi soo sii sidii baan ku kala tagnay aan ku kala tagnay 9 kaba ila soo hadlay waxaan ku dhahaa khalad bay ahayd dhacay anigu waxaas umaan wadin ee gabadhaas gabadh horan kala tagnay bay ahayd nin baa hadda qaba shaqo isku ma lihin khalad baa laga dhaadhici aan isku laabano sheekadaasina halkaas ku dhamaatay gabadhaas sheekadeeda waxa laga fahmayaa horta qofku si kasto dhibaato ugu dhacdo inaanu qofku diinta ku ciyaarin aanu ka bixin laana diintan ilaahay baa kugu leh dadko dhan haday ku dhibaateen diinta uga bixi maysid ee waalidkuna
inaanay caruurtooda toojgarin oo aanay gaadhsiin heer ay diinta uga baxaan oo ay heerkaa gaadhaan. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا شيء كذا بعد. كسعة. كسعة فاطمة. بلاقي في وضع تعبت أنا. ده عاو ما شو بقى ميت مرت حاي. كسعة. أتكات. واحد عضي. عزقات رو مكان نمي. يوغانتا مكان نمي. طلقة. طلقة يوغانتا مكان نمي. أو أنا بروسيس كيو تشوغنو. ayaa waxa dhacday waxaanu isbaranay wiil qurux badan oo dhuuban oo santeer oo timo jilicsan oo madow oo ah Ugandese oo Ugandese ah adkaata عبد القادر او انكي حدا شاكي سنه او ان حوغا شاكي سنه انكي واجع لادي سونو ويجع لادي ايه عبد القادر او انكي حدا جع لادي سنه ويجع لادي او عثمان دو هبين كوري اجانب قو سلسو جع لادي هبين كوري اجانب جع لادي انكي حدا جع لادي انساسو دخاني رير كيه وحي راحدين مناكتا iyadoo afrika joogta nin ajaanaba jeclaatay maraykan hadii la geeyana loona turaab inankiisaba gacanta qabsanaysa inaaqta dhoofka laga reebo haye dhoofkii baa laga reebay haye dhoofkii markii laga reebay waxa la yiri hal celiyo oo wadankii iyo magaaladii ka timi hal lagu celiyo haye magaaladii aan ka yimi baa laga celiyay reerkaygii oo kaliya taa dhoofay ina kiila telefoon baan haystaa waan la soo hadlayaa iyo wadankii buu iga dabayni ma Ugandiski ha hey wadankii markuu iga dabayni inankii ayaa waxa dhacday waxaan ku jiraahda Soomaali horta laga ma garanayo sinki weynaa timihi adkaama laha oo si Soomaali buu ugu eegihay waxaan ku jiraahda markaan meelaha tagno la fariisto ama maqaaxiyaha aan fariisano waxa ku jiraahda afdhigool ku hadalo dadku haday la Soomaali kula hadlaan ma garanayo waa dhigool baan oranayaa afdhigool ku hadal afdhigool kaasoo ku hadla markay ogaadeen faamilkaygi in ninkii igaga dabay yimi wadanka aga qaadir intii la yaqabtay oo timihii la iga xiiray timihii la iga xiiray oo silsilad la igu xiray ayaa qol la iga soo xiray haye halkaasaa cuntada laygu keena taleefan ma haysto halkaasaa laygaga qaada kaadida iyo saxarada halkaasaan dhex fadhiyaa halkaa kama baxo kama kaco habeen iyo maalin qolkaasaan ku dhex jira jirkaygu wuxuu noqday tawf iyo qalaf kareem ma helo maydh ma helo biyo korkayga ma mariyo halkaasaan seexdaa waan soo kaca cada ilkahayga ma mariyo sanad iyo 8 bilood baan qolkii ku xidhnaa maxaa tiri ma cadaydo ma cadaydo ma maydho waan dhukuranahay oo timihii waa laga fiiray saacada marihii waa layga marihu igu iskaga cidigama saarto halkaasaan seexda waan soo kaca wajiga anigoon biyo marsan baa cuntada yar lay keeno aan cuna halkii markaan joogay oo aan halkii joogo oo ninkii daaye toba toba nolosheeda masal ma waxa ku dhameysanaya silsiladan iga fura idaaye ifasaxa aan leeyahay ayaa maanta dambe la iga furay markii la iga fureen xoogaa is yar meeday on in yar is yar meeday ayaan habla wii gimsa meedatan ama rag badwa wii gimsa jirba meedatan anu maan aan meedan karin ba jirto kusa dhamaha laakiin aniga laftirkaygu aan marmariya kusa afaadu ma bay waxaan sameeyay xoogaa markaan joogay
oo nisyar meedhay, lacag yar baan urursaday, Uganda ka soo jeestay. Ninkii iyo waddankiisii iyo magaaladii uu ka soo jeeday baan imay. أعوذ بالله. هم xaafadii buu la hadlayo, xaafadii baan la hadashay, waxaan ku wana joogaaye igu soo dara. هم waa la igu daray. Reerkoodii buu ii geeyey, reerkoodii hadduu ii geeyey, guri baa markii dambena la geeyey, isaguu leeyahay gurigii haddaan sidii u deganay oo aan wada degannahay oo uu isiiyo lacagta ii fiican yahoo lacagta isiiyo wuxuu soo shaqeeyo isiiyoon lacag yar ka urursadoon dahab yar ka iibsaday oy noloshu isugu kay toosan tahay lotarigii u xiray. Waxaan u dhalay gabadh yar. أي أفوف أفانا يا gabadh yarayd markaan u dhalay gabadh yarayd u hayo ayaa waxa wuxuu helay fiisa ah Canada. Fiisa Canada u helay, Canada u dhoofay, diyaaradda markuu sii raacayay waan sii macasalaamay, meeshii diyaaraddan giftiyaan usii xidhay. Markuu Canada saa u tegey buu isoo wacay, wuxuu igu yiri, dhegayso, jacaylkaagii markaan diyaaradda soo raacay ayuu isaguna hawada garay. Yaa diyaaradda markaan saa u soo raacay baa jacaylkaagii hawada galay, ee mar dambena ha soo wicin, gabadhaadana qaado, taleefankaygana amaanaysi. Adkaata. Haa. Waa ku celiyay, waa rumaysan waaye. Waa ninkan sanadkii 8 bilood u xidhnaa. Waa ninkii timaha layga xiiray aawadii. Waa ninkii aan qolkaa ku xidhnaaye, meeshaan mas-uuliga ka dhiganaya, meeshaan ku cunteynaya, meeshaan jiifsanaya, isku midka ii ahayd. Waa ninkaa reerkaygii dadkaygii dhan uga soo go-ay. Waa ninkii fiisahaygii Maraykanka aawadii layga kansalay. Waxaan dhex ordayaa markaa magaaladii. Ninkaan arkay isaga u eeg ba isagii baan moodaya, waan qabsanayaa. Nehebel baa tahay, way ila yaaban yihiin dadkii Uganda iski. Kii aan arkay isaga u eeg ba waan qabsanayaa. Nehebel baa tahay. Alla adiguma hebel baad ahayd, hebel baad u eeg tahay. Waxaan u dhex wareegayaa magaaladii sidii qof waaratay oo kale. A'uudhu billaah. Haa. Maalintii dambe waxaa igu dhacday inaan soo tahriibo, igu dhalatay inaan soo tahriibo, dahabkayga yar iibsado, inantayda yar soo qaato, cidina biil isiin mayso, cidina nolosha meesha iga dabari mayso, gurigii oo intuu qabay uu igu qoray aan iibsado, dahabkaygan iyo waxaygan aan iibsado, deetana aan soo tahriibo. Waan soo tahriibay, Liibiyaan soo maray, ilmo yar baan wataa, cidii la soo hadlaysaa ma jirto, cidii caawinaysaa ma jirto, ilmaha yar nin Afrikaana baa iga dhalay markaan idhaahdo Soomaalidu gooni bay ii faquuqaysaayo, cidna ila sheekaysan mayso. Maxaad ka doontay ninka madow baa lay leeyahay, allaahu mustacaanay koobiya cidiga waraabin mayso, waxaan ahay qof kili socda, ilmaha yar baan wataa, ilmaha yar baan la sheekaysanayaa, ilmaha yar baan la hadlayaa, cid kale oo dadkan ila socda marka dadkooda ay la hadlayaan, halkaasaan maraynaa maanta magaalo Heblaan maraynaa, maanta magaalo Heblaan joognaa, anigu waxaan ahay qof faqada. Liibiyaan soo galay, Liibiya markaan soo galay, inamada Soomaalida waxay leeyihiin iska ilo wixiiyo annaga kuu joogna annaga waan ku guursan. Laakiin anigu laakiin ima cadda waxaas. Aduma cibaadaysan kartid miya? Horta habla su'aal baan weydiiyey, ma cibaadaysan kartaan miya? Ilaah baan ku dhaariyey masaajidka intaad tagtaan ma cibaadaysan kartaan miya? Ma iska tukan kartaan? Oo keligii ma noolaan kartaan miya? Laydi ku dhufay. Hee. Idinkoo ma cibaadaysataane. Waxaa dhacday markaa inamada Soomaalidu waxay leeyihiin anagu aan gaalada kula layna iska daa ninkaa iska ilo madowga. Hee. Deetana
ايما دادا عايشانيغا ايما دادا جيسو ولي وحن سي حسوساني كيغي انا تدير ابيهيد تعال كيغي انتا صور لباتا انا صومالي حضر كافدو بنتو يغو يري تليفنا دا ايغا دنسده هاي واسو قدبي وحان امي ان يوروب وحان امي ودك سويدان حان قراد بانشارن هاي ديتنا ودن كامر كان امي انا تديرت بان كورسلي تاكا ما نعم قالو شو قاسي ما قالو ان افهمك سيدي بي ايكو ينو عدي لما سو هذا شو قرابي اهل ماشي كمله وحن راديا او نكي هاي نكي مبار راديا تلافن كانو درا تلافن كيسي ما سو هلي تلافن كان كلا هدلي وحو يقول راح هذا سنة كستا هقول سنة إشيشك سنة كنا قوي منايا يا كلها ننكي أنا طيران طلع إيه هي ويري مغنيس تعال فاجي تيارة راعي في ويري تيارة كهاره أنا كنت توري أدنى كأكون نغطف هذا ماي إلا يا بني كل داري نكام كل لابن لايدين كل شعير كأجي أحر راعي ديارة دا هاي سنة كاستو حيقول ده إم كاكو إيمانا يا إيه إشي شو سنة كاس أردن وحن شو جاي أمانة تو إيمانا يا وحن شو دياريا وحن كو عشومي لها وحن شو دياريا مري هنا تيسير ما كاو إيمانا تو أنا شو حري لها وحن شو دياريا إن هدية ده أنا كسر دوين لها وحن شو دياريا سنة كمر كو دما هذا ما كو ده هذا سنة كي دما إيمي راسو ده سنة كتبا كو إيمانا يا سنة قدام با أردن وحسي ديارنا يا مخا مريه هر سنة كهر أنا تركي رادس مريها سنة كاي حدنا يسمعن تو إيمانا يا وحسي ديارنا يا وح كلا عصب وحي هر ولا جب حي وحسي ديارنا يا جفت عصب وحسي ديارنا يا نلال عصب سنة كمر كل ما حدنا حيدي هاي مي ما إيمان حتى نما صوب حنا سنة قدام به سيدات سنة دوت أيا وحي جو قعدتي سنة كستا إنا سوغو إلا هذا نسيدي بن أسوغ ساقا برداسي إن تيمات كاتبه كو حران تهي هل كافرين نوغا فرا وحادو درسان او درا كبرداسي وين نوغو حران تهي شكيرا ساقا إلا سو هذا شي سي چاريهين تيمات كاتب كليا تان وحشدا إهل كلمة لهي بيتر قرابة كلمة لهي تد كلمة لهي تد كي وي ودقوين ninkaasi miyuu qafishay majaayilkiisa ayga tanbatay ilaa iminka inanteedra 10 sano jirto 10 sano isagaan u xidhanahay sanad kastana waan u diyaar garooba iimana imaado iska soo dhow gaadhiskaas thank you father malu wudfay